السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يا الوالد سلامي ملك استوى الجوكتان وولك إني عبد الله داعت كسر الوالد مركلة يبرامش كني أنا دكتور كسر قد بنت جرني وركي وقد بيجي أخبارات كه قده يدي بده سومالي ده قد بده ده وده عن ربنا هل كان إن دكتور وده جنا وح هو وو وين مدحينها سومالي حسن شق محمود أو أمان كي سمانت أو هلس جلي عيدا كيتوب بيجي أو سكود يجي إن مجال ده أبس أبغى حرنتي مدوج أفريقيا هرتي إذا إني مدحين حسن شق محمود كتوكتان

soo dhawaada aragtiyadiina dhaadheer waan jecelnahay inta badan inaan ahrino soda oan idinsoo dhaweyneynaa marka waxaan idilenahay soo dhawaada yuusuf soo dhawow sida aan la soconno madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay joogay magaalada adis ababa ama maalintii shalay aheyd illaa iyo maanta joogay magaalada adis ababa ee caasimada ethobia ammaanka madaxweynaha halis ayuu galay iyada oo weliba uu khatar u galay in rasaas toos ah ama israsaaseyn toos ah madaxweynaha lagu dilo bal maxaan ka ognahay cabdullaahi waa maadsantahay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo booqasho ku joogay ilaa shalay waddanka ethobiya halkaas uu kaga qaybgelaya shir madaxeedka midowga africa ayaa la soo warinaya inuu ka badbaaday iskuday ay ku dooneeyeen inay ku khaarijiyaan ciidanka ethobiya

madaxweynaha soomaalia waxaa uu degenaa mid kamid a hoteelada ugu waaweyn ee magaalada cabdisabaaba ee la dejiyey madaxdii kale a kasocotay midoga africa waxaala sheegay inuu ka bixi waayey hotelkii uu degenaa islamarkaan uu qosheyna markii uutegay xarunta midogaarisakaina hor istaageen ciidanka etoiyaanka ah oo la sheegay in ay la wareegeen guud ahaan ammaankii madaxweynaha taasina waxay keentay in isudha halkaasi ka dhasho oo labada ciidan ay hadal dhaafaan وإذن كي ثوبيان كها يكوي سومالي ده هاي إلا لده وحا إن مدحونا سوماليا عبد الله يوشي كده عن كوسو باللابة حرقفتن وحي كسو باللابة تشالي ملك مدحونا سوماليا وكسو ده جي مقالة ده عدس أبابا يضا وسود ويني وزير يده ده يتوبي أحمد شده مغال كان وحسده كلا موجينا يا حب ماموس كا أوريقا يلا بدا مسؤول إنا استاقان من بركة لو تلقى لما دحضا مركة لقراعا يا أستانتا يا عالم دا لبدا دل لكن سي وحاة حتن... إن إن مدحونها سوماليا وكده ان يسوقوا عن دونين إنه هو يستأجوا الله جرعة موسيقى أستانة عالم كإثيوبيا مرك إثيوبيا كيف عليهن مدحون سوماليا مرة بينه حشمة يا وطن كنا أنت أنا وحين قطعي متسوي هذا وعن فيديو قال يا مدحونها وزير كمال يده من وزير ولا يا أو دقة عيدا كسلانة بحنايا أنت من مدحونه من

in halkaasi iska horimaad ka dhaco oo labada ciidan ay israsaaseeyaan ama ay xabada isku ridaan kadibna dhibaato loo geysto madaxweyneha oo ethopia ay tidraahdo iskahorimaad labada ciidan udhexeeye dartiis ayuu madaxweynihii wax ku gaareen dabcan xasan sheekh maxamuud maadaama uu ethobia ku noqday laf dhuon gashay sidoo kalena waddamadii beesha caalamka dhammaantood uu ku kiciyey markii heshiis beenaadka ay la gashay e somalilan waxaa arintan ay keentay runtii in xaalada ethoobia iyo soomaaliya ay sii xumaato iyadaoo iskudayga maanta dilkan u noqday runtii mid ummadda soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ay aada uga xumaadeen yuusuf marka madaxweynihii gurigii u deganaa shaqaaqada ka dhacday ee loo diiday inuu baxo gaarigii ismaaiil cumar geele uu soo raacay skuulatkiisi qeyb kamid loo ogolaada kliya ina soo raacaan xaruntii midooga africa la yimid kadib sidee wax udhaceen bal inoo sawir maxaa dhacay xiligaas mar kale dowladda soomaaliya siday ku caddeysay warsaxaafadeed rasmiya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda cabdulahi waxaa lagu sheegay in laga hor istaagay madaxweynaha iyo wafdigiisa inay galaan xarunta midowda africa ee magaalada abdisabaaba oo aad ogtaa inay tahay goob aad u mashquul badan balaaran dhismo ahaanna oo runtii madaxweyneyaal fara badanna ay soo gelayeen waxaa si gaara loo ugaarsaday madaxweynaha soomaaliya oo la sheegay inuusan la geli karin ilaaladiisa qaybo ka mid a halkaasoo la qorsheeyey sidoo kale iskhorimaadkii labaad in laga fuliyo marka labadii qorshoba waxay u muuqataa ethoobiya maanta inaysan eu suurto gelin oo ay ku dooneysay inay arrintani e ku dhibaatayso dhinaca kale ethobiya waxay sheegtay war deg dego hadda ay soo saartay wafdigii soomaaliya e, -sa ee joogay cabdisabaaba in ay e, diidaan bay tiri inay raacaan ciidanka amniga ee ilaalinta loo xilsaaray

أي أقول كل سنة وعي إنه حرونت بده وقافر كجلو سد عس أيام اسكو دع وقعد على حرونت بنان كذا إن الله هذا يعني اللي قوم جاب جيته ولا شيء إنه كم ذها رجع أمان كم ذح وينها ااا مارك تي كعنت وش كهاي وعمل لسه عدي وحنا نكن ولا شيء جي اللي قوم كابتن عبد الله جيتي حاجي وأنا سرجال كبير اللي يري ما أنت مركي إثيوبيان كويارينتن دمعين

سالم كان الدفاعي ما ذحينها يدو وركل الدول ما يشيك صعب حيان. ninkan waxaa la sheega cabdullaahiow inuu hogaaminaya ama madax uu ahaa tiimkii markaasee amniga madaxweynaha qaabilsanaa ama hubka sitay waxaad ogtaa madaxwenaha soal shal waxay ka degeen ilaaladiisa iyagoo qoryo wata maadaama ilaalada gaarka ay dhowrna u qeybsamaan kuwana ayahiin kuwa dharcad jaakadaha qaba oo protocolka qaabilsan iyo amniga oo bistolada wata kuwana waxay wataan hub culus oo qoryo fudfudud ayay wataan oo muddooyinkan ugu dambeeye

cabdullahi taasaa muuqata runtii cabdinaa cabdishakuur iyo siyaasiyiin kalao badan ayaana maalin ka hore uga digay madaxweynaha soomaaliya inuu tago adisababa inuu isku hadleeyo dowladda ethoobiya iyo waxyaabo badan warka deg dega ah ee kalea hadda aan helaya cabdullaahi wuxuu muujinayaa in madaxweynaha soomaaliya uu goordhow qaban doono shir jaraa-id oo u arrintan kaga hadlayo oo uu ku faahfaahin doono wixii maanta ka dhacay aadisababa magaalada muqdisho ayuu madaxweynuhu caawa yimid

nabaraad filaysid naxdin maleh marka warka kale ee muhiimka ah ee soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dhacdadan xaqiijinaya wuxuu muujinayaa war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya in lagu yidhi jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya waxay si kulal u cambaaraynaysaa daandaansiga dowladda ethoobiya ay ku dooneyso

ebaaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax banaan oo ku saabsan falkan foosha xun iyadoo la raacayo habmaamuuska ururka dowlada federaalee somaalia ayaa ugu baaqday midowga africa ein xaruntiisa laga raro dalka etooia maadaama etooia ay ku xadgudubtay wafuudka qaybglaysaiamidogarwarkaas ayaa ah runtii war kale oo la yaableh oo dowlada somaliya cabdulaahikasoobaxa aad ayaad umahadsantaha ysuf daawadayaa wii warara ee kusoo kordha wararkeenna iy barnaamihyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbidoonia khudbadda madaxweynaha ee shirka jaraa-id arrinta oo ah maanta wixii dhacay uu kaga hadli doono iyadana waan idin soo gudbin doonaa guud ahaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo ayaan daawadeesha inu jecelnahayo intaas kusoo gebagabeyneynaa inta aann wararkeena mid lamid dib ugu kulmi doono waxaynu idin leenahay saaxib hayaal nabadgelyo